maanta oo sabti ah waxaa la filayay in magaalada caasimadai muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashi ka qaran kaasi oo looga arisan lahaa arimo muhim u ah dowladdiska soomaaliya shirkan ayaa lagu casuumay guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada isagoo oo kusoo aadayo xili dowlada federaalk iyo puntland xiriirkooda uu hakad ku jiro iyadoo puntland xiriirka ay u jirtay guud ahaan la shaqaynta hay-adaha dowladda is afgaranwaagii ka dhashay arrimaha dastuurka kaasi oo khilaaf ballaaran ka dhaliyey guud ahaan saamilyada siyaasada dhexdooda haddaba baaqashada shirkan waxaa siyaabo kala bedelan u fasiray falanqeyaasha siyaasadda gudaha ayagoo arrinkani ku macneeyey waxba kama jiraanka odhaadii ahayd soomaali heshiis ah taasi oo ahayd halkudheggii madaxweyne xassan sheikh ee ulolihiisii doorashada xili la filayay isku haynta dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah balse taasi beddelkeeda waxaa dhacay filashadii bulshada wax ka bedelan shirkan ayaa la filayaa in looga hadlo laba arrimood oo kale ah arimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka al-shabaab kaasi oo hurutabin u leh hay-adaha dowlad diska soomaaliya maanshiyihii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee kursiga waxaa guud ahaan gobolada dalka gaar ahaan gobolka hiiraan ka curtay dabaysha xornimadoonka oo ay bulshada deegaanka hormuud u ahaayeen balse ay gadaal uga biireen ciidamada dowladda kaasi oo ahaa markii hore hiraal meel hore ka iftiimayey balse maanta u muuqdo dhaan dabangaallo oo gaaritaankiisa mustaxiil ay tahay xoogaha qaar ayaa tilmaamayo in baaqashadan shirkani sabab uu u yahay xiriirka dowladda iyo dowlad goboleedyada oo aan hagaagsanayn iyo arrimaha doorashooyinka oo halka sartu ka qurunsan tahay ee la ysku fahmi laayahay maadaama qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada wakhtigooda uu gabaabsi yahay doonayaanna in muddo korosi la siiyo kaasi oo ku siman laba sano taasi oo ay ku doonayaan in si wada jir ay u wada aadaan uo guud ahaan waddanku oga dhaco doorasho guud arrinkaana ay fila soomaaliya ku dhawaaqdo si culayska ka imaan doono dowladda federaalka dusha ay u saarato sidaasna ay ugu shaqeeyaan damaca qof iyo cod ee dowladda federaalka ah iyo doonidda xasan sheikh maxamuud ama in hadda ay qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin ayaguna ay samaysteen balse dowladdu wax saamayna ay ku yeelanin noocay doontaba ha ahaatee arrinkaasi oo lagu macneeyey dubo oo daangeyso ugu dambayn xoogaha ayaa tilmaamayo haddii loo dhabeeya damaca laba sanadoonka ah ee dowlad gobolleedyada middaasna ay culays ku tahay madaxweyne xasan sheikh maxamuud taasi oo noqon karto fursaddahabiya oo marla arag ah oo soo marta madaxdan arrinkani ayaa lagu macnaeyey in madaxweyne xassan sheekh uu ku mashquuli doono meelmarinta demi ciise ah inuu mar saddexaad xukunka ku soo laabto dowlad goboleedyaduna si fiican ayagu ay daangada u duban doonaan haddaba sideeayaad u aragtaa baaqashada shirkan maxayse kula tahay inuu u baaqday shirkan uo xrmadabilmdagadhamsxaaar sarqmjabubimtd d internt uaal aankaadhamaanan mudo bila uga shubay iyo dahab koor numberka xidig hal ibr hal afargees